وحامانت مقدشة فرمي بندقة جناحسي في الصوماليات وحاك سوقيب قلي وزير الدولة وزارة جناحسي في ورشدها قدومية هرقت جناحسي في ورشدها الصوماليات حلبانو جناحسته يمرت شرف قلي ولقوا عسومي قيب قلك بندقة عبد الستار عربو أساسا بندقة جناحسي في الصوماليات أياك ورمي أجدوين كبندقة لبرية مقالة كلينا ريادة كواد وحام أباهنا ورطة إن لسوعليو أما مقالة إلهاتو meelaha lagu talagalay carwooyinka qaranka sidoo kale waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan qayb ka noqono magaalada inay lahaato convention center af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo laakiin goobaha lagu talagalay in bandhigyada ganacsiyada waaweyn lagu qabto oo baahi weyn loo qabo maanta waxaan arkayna shirarka waaweyn ayaa hoolalka aroosyada ku qabanaa waxaan rajayn doonaa inaan ka gudubno doono oo munaasabadaha meelaha lagu sameeyo aan qayb ka noqono anaga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga ee dhamaan bahda Soomaali Trade Show gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxmuud Cabdikariin Gabeere oo ka hadlay munaasabada ayaa bogaadiyay bandhiga isagoo tilmaamay faa'iidooyinka uu leeyahay bandhigyada caankani oo kala ah faa'iidooyinka ugu weyn oo laga helo arwooyinka waxaa kamid ah inaan maratay aan isku baraneyno badeecadii dalka oo dan u ogeyn in dalka laga dhoofiyo digirti aan aragnay salbukadii aan aragnay muuski qaranka soo egya adyaabi sidoo kiisahada ah aan aragnay waxaan ku raashir kala cusub oo telecommunication ah iyo kuwa dhismaha ah iyo kuwa bangiyadii oo soo wada bandhigtay intaba meesha waxay u ahayd maanta oo kale waxba la kala gataa sida aan ku aragnay arwooyinka caalamiga markaan ka qayb galnaa fuuidka ay leedahay tan oo kale waxa way contractee iyo qandaraasiya la kala qaataa waxa laga yaabaa qofka badeecadiisa markuu soo bandhigo maanta oo kale waa ku soo dhirin doonaa ajnabi aan ugu soo biiri doono nala dalkaana la ganacsan doono after adiga 6 bilood 5 bilood ka badii marka deen afisku uu dhamaado dalkaan wuxuu noqon doonaa dal qani oo badeecada lagu soo furo maalgashiguna ugu soo bato marka waxa iimaaneysa in dadkeenu wax badan la ka gato oo digirti laga overgareysto oo muusiga laga meesha laga heshiyo oo badeecada cambihi iyo wixii oo dhan maarta laga gato oo heshiisay ka dhacan xirsiye abdullo oo kamid ah ganacsatada qaybta ka ahayd bandhiga ayaa sheegtay in shirkadeeda ay sanad kasta ay fursad shaqo siiso dhalinyarada san fresh fruit waxay sanad kasto bandhigyadan oo kaleeto ay shaqo abuur u bandhigtaa dhalinyaro inkastoo dhalinyaradeena ay rabaan inay xafiis tagaan inay ayo oo jacketkooda iyo tagkooda u xiran yahay ay rabaan kursi inay ku fariistaan laakiin annaga san fresh hadaanahay waxaan rabnaa qudaarteenii waddanka inuu ku faano inuu meel soo dayado fikirkiisa keeno qarashaadka ku baxaya xataa annaga waa la qaybsanaynaa xaafadaha oo kaleeto meel hadduu center ka soo helo ijaarka waa la qaybsan karnaa waxaan siinaynaa iyadoo annaga aanan faa'iido ka helaynin si asiga uu faa'iido uga helo si asiga uu shaqo abuur ugu sameeyo inuu shaqaysto oo commission ku shaqaysto oo aan niraahno war boqolkiiba intaas soo gaday intaas aan leedahay marka dhalinyarada wiilal iyo gabdho san fresh waxay diyaar idinkugu tahay inay shaqo abuur idin sameeyo xildhibaan cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa oo kamid ahaa ka qaybgalayaasha bandhiga ayaa hadal dhiirigelin ah la wadaagay qabanqaabiyaasha bandhiga iyo ganacsatada ka qaybgalaysa dadka waxaa laga yaabaa inaysan weli fahmin muhiimadda uu leeyahay bandhigan shirkad mucayana markay taagantahay meel kaliya joogto qofkii soo mara unba arki kara laakiin markii aa ogtahay inaa 23 shirkadood ku arkaysid goobtaas fursad ka weyn fursadaas aa jirta marka maanta kale waa suuq geyn ay u tahay shirkadaha aqoonsashay u tahay ka warhayn ay u tahay marka in lagu dadaalo in bandhigyada noocaan la qabto waliba way soo fiicnaanaya dalku iyo sheegashada aan weligay dadka sheegashada badan ma waxa aad haysato saa u fiicnayn lahayd aday mas'uuliyad ka saarantay haday xun yihiin iyo haday fiican yihiinba intaas adiga laga rabaa marka waxaan ku dhiirigelinayaa runtii Cabdisattaar iyo tiimkiisa shaqada fiican ee ay qabteen waxaan kaloo rabaa inaan dhiirigeliyo ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiga diinteena waa lagu ammaan yacni nabiga sallallahu calayhi wasalam yaa waxaa la weydiiyey maxaa shaqo ugu fiican marka nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yiri ammaanta uu ganacsiga u jeediyay waxaa ka mid ah taajirul amiinu saduuq almuslim maca shuhadaa yowm alqiyaama ninka ganacsiga run sheeg ah oo ammaanada leh oo muslimka shuhadada uu la joogaa qiyaamada haddii marka intaas laga helo taajirka waa wax fiican nabiga waxaa kaloo la weydiiyey ayul kasbi atyab shaqo tee u wanaagsan marka wuxuu yiri camalu rajuli biyadihi qofka inuu gacantiisa ku shaqaysto wa kullu bay'in mabruur ganacsi walbana waa barakeysan
وسند كيس الدحادة بنجا جناح سيكا صوماليات هل كودج سند كان أيا لوقاتي اسكو تشي اسكو فيلناشو